maxaynu ka ogaan karnaa wafdi culus oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa talaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn inay qaadaan toddobaadada ugu dambeeya bisha labaad ee 2024 warbixinteenan ayaynu ku falaqaynaynaa qorshaha Addis Ababa iyo Hargeysa ay ku hirgelinayaan isafgaradkooda dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland markii ay wada galeen heshiiska bishii koobaad koodeedii laga soo bilaabo ayaa waxa ay dardar gelinayeen sidii ay u fulin lahaayeen qodobadii isafgarad ee ay Addis Ababa ku soo wada galeen oo ugu bedeli lahaayeen heshiis rasmi ah hase yeeshee waxa caqabad ku ahaa dawladda Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeesatay talaabadaasi diblomaasiyadeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalo badan oo uu sameeyay uguna xusul duubayay sidii uu isu hortaagi lahaa isafgaradka Soomaaliland iyo Itoobiya ayay waxba uga suurtageli waayeen safar tabliiqi ah oo uu ku kala bixiyay wadamo dhowr ah ayaa dhammaantood uu hongo iyo kala soo noqday gacmo maran hase yeeshee ugu dambeyntii waxa uu iska xaadiriyay magaalada Addis Ababa oo ah xarunta looga arrimiyo dowladda Itoobiya sida oo kalena ay ku taalo xarunta midowga Afrika oo uu maalinimadii shalay ahayd dib uga soo firxaday kadib markii uu ku kacay isaga iyo ilaaladiisu falal ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida shirka 70-aad ee halkaasii uga socday wadamada Afrika madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dawladda Itoobiya ay bahdishay oo si weyn dhulka u jiiday sharaftiisa balse tani waxay ahayd tallaabo soo afjaraysa dhaqdhaqaaqyadii diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya sameynaysay Itoobiyana ay ku tustay awoodda iyo sumcadda ay ka leeyihiin wadamada Afrika taasi oo si weyn u muujinaysay maalintii shalay Soomaaliya inay tahay wadan burbursan nabadgelyadana ka caagan oo aan xataa madaxdiisa la isku halayn karin sidoo kalena aan loo sii deyn karin shirarka caalamiga ah ilaa iyo la baaro maadaama ay ka yimaadeen meel xasiloonideeda nabadgelyo aan la isku halayn karin hase yeeshee sida ay Soomaaliya iyadu isku aragto iyo sida caalamku ay u arkaan ayaa ah laba kala fog madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo afjaray dhaqdhaqaaqyadiisii diblomaasiyadeed ee uu kaga soo horjeeday heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa waxa barbar socda guddiyo farsamo oo hirgelinaya isafgaradkii madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed kaasi oo toddobaadada fooda inagu soo haya la filayo inuu noqdo heshiis rasmi ah ilo wareedyo hoose oo xuquuqaal helayso ayaa sheegaya wafdi guddida farsamada ah ee heshiiskan ah inay ku sugan yihiin Soomaaliland kuwaasi oo isla qorsheynaya dhigooda heshiiskani meesha uu ka dhacayo iyo maalinta loo astayn doono isafgaradka taariikhiga ah ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed sida ay Itoobiya ugu dhawaaqi doonto aqoonsiga Soomaaliland iyo qodobada lagu soo saari doono heshiiska rasmiga ah ilo wareedyada ayaa intaasi waxay ku darayaan wafdiga kan inuu qayb ka yahay Ridwaan Xuseen oo dhowaan uu magacaabay Abiy Ahmed taliyaha sirdoonka ee waddanka Itoobiya waana shaqsi firfircoon oo heshiiska kan Soomaaliland iyo Itoobiya qayb libaax ka soo qaatay ilaa iyo haatan halka uu marayo guddiyo farsamo oo heer sare ah oo Soomaaliland iyo ka kala tirsan Itoobiya ayaana waxa ay isla gorfaynayaan goobta uu heshiisku ka dhacayo waqtiga uu qabsoomayo iyo qodobada isfahamka uu heshiis isugu bedelayo ee lagu soo saari doono shardigii ugu horreeyay ee Soomaaliland ay biyo badeedka kaga kiraysay waddanka Itoobiya oo ahaa inay aqoonsi caalami ah ugu dhawaaqdo kaasi oo ay dawladda Itoobiya iminka qorsheynayso iyo waqtiga uu isaguna dhici doono waxa iyaduna aan meesha ka marnayn imaatinka Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya ee magaalada Hargeysa oo la filayo inay noqoto goobta loo astayn doono in heshiiska kama dambaysta ah ay ku kala saxeexdaan Soomaaliland iyo waddanka Itoobiya waxaana ay noqon doontaa heshiiskan taariikhiga ah ee aqoonsiga Soomaaliland u horseedi doona markii ugu horreysay ee 33 sanadood kadib wafdi miisaankan leh ay hamarti geliso magaalada Hargeysa ee caasimadda u ahayd Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ku dadaalaysa inay joojiso ama ay soo hortaagto heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland